siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baasha oo ka mid ah qoyaanka waaweyn ee reer Soomaaliland waa ay weheliyeen qaar ka mid ah cuqaashiyo salaadinta gobolka Kanisanaag oo warbaahinta kula hadlay beerta Cali Baasha ee dhaqashada geela bariga magaalada Ceergaabo ayaa bulshada gobolka Kanisanaag ugu baaqay inay u soo jeestaan horumarka gobolka waxaana kulankaasi ugu horeyn bag hadal ka soo jeediyay aqoonyahan Cali Xaaji Maxamuud Cali Baasha oo faahfaahin ka bixiyay mashruuci tijaabada ah ee dhaqashada geela iyo wax soo saarka beeraha qodista rigbiyood uu ka hirgeliyay deegaanka xagal ee bariga magaalada Ceergaabo isagoona halkaas uga mahadceliyay shirkadda ciil qodista Sahan iyo hay'adda khayriga ah ee qadar jaranjiye oo gacan ka geystay mashruucaasi isagoona ugu dambeyntii halkaasi talooyin dhanka horumarinta uga soo jeediyay dhammaan bulshada gobolka Kanisanaag beertaas waxaan ku tijaabinay in geela la fadhiisin karo la dhigi karo muddo 3 sano haddirta joogay waxaan noo soo baxday inay xooluhu naf ku leeyihiin fariisiga iyo maaragtay wax siinta geeli la iska daba socday ama xoolihii la iska daba socday marba meesha roob ka daa la geynayay inay ka faa'iido badan tahay in geela la fariisiyo waxaana kula talinayaa dadka xoolo dhaqatada ee xoolaha dhaqda iyo kuwa reer magaalkaaba inay iscaawiyaan oo reer magaalku ka caawiyo reer miyiga sidii xoolihii loo fariisin lahaa haddii kale xoolihii waa inaga dabar go'ayaan dadkiina magaalooyinka ku soo hoydayo miyiga waa ka soo qulqulaya gobolka Sanaag dad badan baa u dhoofay dibadaha u jira dad badan baa carabaha ka shaqeeya haddaan dalka wax lagu soo xulin dhibaato weeye in dalka wax lagu soo xuliyaa loo baahan yahay oo wixii hore ee caadiga ahayd laga bedelo oo dadka caqli lagu soo celiyo annagu intaasaanu ku soo celinayo maanta gobolka Sanaag biyo looga baahan yahay biyuhuna waad ogtihiin waa noloshii dadka beero badan ayaa dadka Ceergaabo ay sheegtaan u yidhaahdaan beeraanu leenahay laakiin beero wax laga faa'iido maaha waa dhul iska bannaan oo tacab dhibaato mooyaane iyo isku qabsi waxba kama soo baxaan waxaan odhan lahaa oo ku talin lahayn in dib loogu noqdo beeraha oo beeraha ay dhulkan la leeyahay laga faa'iido oo sidii looga faa'iidi lahaa la isweydiiyo annagu haddeerto riigaas khayr allah siiye ninka iska leh shirkadda waxaa la yidhaahdaa Sahan Drilling Company ninka iska leh ee riigaas waanu annagu ehelnahay oo waalanahay iyo hay-ad khayriyo oo dalka qadar laga leeyahay ayaa isugu tegay ceelkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa labadoodaba waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qorweynta iyo cuqaasha salaadiinta gobolka Kanisanaag oo dhankooda shacabka reer Sanaag u soo jeediyay inay u soo jeestaan horumarka gobolkooda iyagoona aqoonyahan Cali Baashe uga mahadceliyay fikirka wanaagsan iyo horumarka uu ku soo kordhiyay gobolka Sanaag Baashe oo soo noqday oo dibadda ka yimi oo dadkii dhegarata ah sidan wuxuu qorshaha kanu la yimi waa mid bulshadu aad iyo aad u soo dhaweynaysaa una yaaban tahay oo qorshe wanaagsan ama si geela loo fariisiyay iyo sidan beeraha loo wado waa si wanaagsan uu maaragtay sancadan cusub ee mashruucan cusub ee fariisinta geela oo naafac badan Ceergaabo kusoo kordhiyay intii uu hawshan bilaabay waxaanu aragtaan riig halkan taagan riigaasu wuxuu qodayaa beertan shirkadda Sahan baa riiga uga mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa shirkadda Qadar Charity oo iyaduna caawisay labada shirkadood oo ismaaragtay iskaashaday Cali Baashena aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa weeye beerta tan waa tijaabo tijaabadana maanta biyoon bay u baahan tahay biyihiina waa kaas maanta riigu qodayo aanu joognaa waa xagal oo beertii Cali Baashe runtii waxaanu mahadnaqaynaa maskaxdan Cali Baashe sidan u fikirtay aad baan u soo dhaweynaynaa intaa dabadeed waxa weeye waxa wanaagsan waa la iskaga daydaayo wax wanaagsan buu Cali hadeer dadka u bilaabay waxa weeye in dadku kaga daydaa mid daba jira iyo mid guda jiraba Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Telefishinka Caalamiga ee Aerial TV Ceergaabo.